marka enjoy ah enjoy ah ayad ku jirtaa xogo waxa soo saaro sawul oo sawul assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh saabu way idin salaam dhamaantiin meel baad ugu ka joogtay waxa idin leeyahay waxa idin taa wanaagsan waxa idin leeyahay cadawgiina hoos ajir wiligiisa cadawgiisna cadawgiisa hoos asii jir wiligiisa asiina ee guys waa ujeedii maalmahan waxa youtube ka socdo ee youtube ku wax socdaan wax kala maaha waa wax kaliya oo la sheegayo oo ah in macna aniga aan guursaday videogan video kore waxaan ka hadlay videogaas in aniga aan guursanin inkastoo aan guursanin wili dadka qaar ma aaminsana gaar ahaan macna ninka la dhahay enjoy ma aaminsana ama wili wuxuu isku dayaa inuu wado in macna aniga aan guursaday ama dadka inuu ku dhaadhicinayo macna aniga inaan guursaday taasi horta mar kale ayaan leeyahay mar labaad mar saddexaad mar afraadna waan leeyahay aniga ma guursan ma guursan ma guursan asiga xoog miya aniga ma guursan haddaan dhaho xoog ma ahan aniga ma guursan enjoy videoga calaa itixaal waray dhammaadkiisa videoga macnaha oo mar dambe uu soo dhigay macnaha anigoo ka hadlayo videogaas video koreeyo anigoo dhahayo enjoy aniga ma guursan macna ereyaal qaar ugu soo qaatay xataa madda mar kale inaan soo qaatay inaan jeclahay soo ininkana idin tuso soo guys haddana mar kale waxaan leeyahay aniga ma guursan soo guys mar kale ayaan waxaan leeyahay aniga ma guursan ma guursan ma guursan sidee wax u fahmaysiin ninka enjoy aaminsan oo aniga waxaan ku leeyahay soo aniga afkayga ma ahan soo aniga ma ahan ninka macnaha la dhahayo waa guursatay aniga ma guursan sidee wax u ka siisiin saayata adeo wanita masaybo waraaf miliga xataa isoo fukuyaa idaaf yaa so guys waxaasna waa kaftan so guys marka haddana waxaan rabaa enjoy video kiis marka gudahaan oo si galno macnaa video waxaan soo qaaday video go gaaban aan soo qaaday video ugu dheer yahay sida aad ogtihiin video wanaag lama soo qaadan karo so aniga oo kaliya waxaan soo qaaday video yar oo gaaban aan soo qaatay okay video kowaad marka waa kan laakiin adiga gabar waa haysataa adana gacanta ku keensaday waxaa taagan tahay anigu hadda keensaday oo guursaday maya maba jirta waxba ma haystaya taagan aniga horta gabar aan keensaday ama macnaha gabar oo aan jeclahay macnaha aniga beenka ma sheegi karo enjoya wadaayo si wax u fahmoosaayo wadaayo gabar haddaan keensaday aniga qof aan ka cabsanaan ma jirto enjoya aniga gabarta haddaan jeclahay oo gabarta kalgacel aan keensaday aniga gabarta hadda aniga isla garan youtube dadkeeda waa tusa hadday miida raaliga tahay inaan tuso waa tusa aniga qofka ma cabsanaayo enjoya marka aniga gabar ma keensan haddaan guursaday yaa hadday baraaliga taa aniga iyada inaa oo macnaa inaa youtube aan isla wada fadhiisana way isla wada fadhiisana dadkeenan waa arkaynaa enjoy horta weligaaga halbadaan kaaga sheegaa enjoy qofka guurka ma ahan wax shay macnaha oo iska waxa ma ahan iska macnaha iska baashaal ma ahan waa guurka shay qaali ah enjoy macnaa aniga haddaan guursaday kuma dhahaayo macnaha aniga ma guursan aniga waa haddaan guursaday waa guursan haddaan guursan ma guursan weli ilaa iyo hadda maalin hore videoga digniinaa ku siiyey digniinka weli maqaadanays mar kalaan kuu digaa nin loo digay lama dilin alalahay nin loo digay lama dilin taa mu aha horta misoo isoo fogtay okay tan kale waatan marka dood ayaan qabaa inkastoo laakiin dooday aysan dheereen meesha maxaa kaaga soo cad adiga i daawanaya haddaad akhli leedahay inay waxa jiraan soomaalida waxay kuma hamaadaa timirba laf ayaa ku jirto dood ayaan qabaa laakiin doodayda ma dhammaystirno dhahay yacnii waa iska hadlooya ma oye waxaas inay jiraan waa ogaaye adaa madaxa kaa galooya amal waaye timirba lafteeda ayay ku jirtaa carabna wuxuu dhahay fiihi shay qofkii garaad leh waa fahmi karaa maca hadalkiisa hadda wuxuu taagan yahay gobolkan yar wuxuu u taagan yahay dood ayaan qabaa laakiin doodeeda wilib saas uma dheera soo enjoy horta aniga dood waa qabaa doodeedana sidaas uma dheera waa sidaa aad u sheegtay soo waxaa laga yaabaa in uu ilaahay raalli ka naqday maalintaad koo ii saadinaysaa ininka iyo timkiina macnaa in uu ilaahay in hadalkiina oo ilaahay aroos igu sahlaayo anigan taasaa ugu faraxsanaa maadaama aad dhahdeen macnaha wuu aroosay ilaahayna waxaa laga yaaba inuun aqbali inan guurkayga ilaahay iisoo fududeyn doono insha allah waan ka rajeynaa insha allah enjoya marka tan aan ku dhahayo waa taasi oo aan ku dhahay waana ku faraxsanahay horta tii rabbi gooni waaye so tan lamaad enjoy waxaa dhahday timirba lafaa ku jiraa enjoy run waaye timirba lafaa ku jiraa aniga sababtaan u dhahay ayaa waxa ah ilaahay ku kalsoonahay ilaahay macnaa waxaa laga yaaba inuu hadalkiina idin aqbalay ama ii aqbalay aniga oo macnaha arooskayga iu soo dadanjin doono insha allah enjoya soo marka carabna waxay dhahdiyaa dhahdi fiihi shayun enjo anigana haddana waxaan ku leeyahay laa shayun ama laa shay marka enjoy waxa waaye mar kaleetaa kugu celinaa mar afraadaa maroya mar saddexaad mar afraad mar toddobaad mar sideed mar sagaalaad enjoya arooskaas ma jiro enjoya isabaa tahay muxuuwati wacdi aw diinanaat waaye enjoya yaar bujadida enjoya enjoya la kale enjoyan kaa dhigaa marka enjoya enjoya ayaad ku jirtaa xoogga waxaad soo saa oo sawul oo sawul walaa enjoy xoogga waxaad soo saa saa markii dhaan enjoy qusay
وعم تحسسها خصب كل عيني شو أنا هيدا من نفسه يا أخي والله يبغى شو هذا ولا ودينا تبغى نقول سار إنجاي تو تواي إنجاي هاي كم حوجي سا حوجي سوون كا يا أخي أشي كده روتي لفتس من إنجاي يا أخي عافية يا أخي إنجاي إنجاي نركع دوا عسك صوت فنان ديد فيري واتوتو شاركيغا فيري واتوتو ام ريال سولجر وريا يو ار نوت ريال سولجر انجوي يو ار فيك سولجر انجوي اسكريان اي هدي ارن اديكا كو خراش نسيب ايا ليداهي انجوي ديكو ديشي انجوي ان ملي خراش كلا انجوي انجوي سبا يا ميقن شافت وسقبت انجوي ميقن سو دبن ربي انجوي انجوي لافيا و انجوي سوا انجوي قبل كان سي بوتيو سو خال انجوي ديب تنبنا سو ادلين ما حيلي وحقيقه واوغاي سوبتا كاسو هذا سينيس ناغا بدنا ربتا اي لاف يو ناك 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 اتا هرت انجويا هرت ناك بل بربي معنا لايك وحوا فاند انجويا ناك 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 ودينا انجويا ناك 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 وحن دينا فاند انجويا ناك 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 سي وجنا عشان ناك لك سو بي فاند انجويا انا وانا مسلوك انجويا ناك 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 سي وجنا عشان ناك لك سو بي انجويا مركو حوا ناك ناك واسك دينا معنا وحلاقي أبا حبضو كليتي معنا هنا ومشى عكا جالوس مثلا الجالوسو سو حبضة سناك ناك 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 وجدت على ما نيجي زمر خفتان وخفكان ودايب معنا وحلاقي خفتان إنه وصعته أنجوي كديك تبي أنجوي أنا أنا مركزاسا ناك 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 ودينا أنجوي تيم أنجوي نعمل بذا أوكي I love you ناك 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 واي ناك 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 روتا واي أنجوي ناك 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 أنجوي لكن أنجوي كمان تحركة ده هيو ناك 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 أنا ناك بجعلي سو مركا عدي أنا واي يصفقتي أنا واي أكتين هذا سبعي يصفقتن ولا يوخاتا عب ميا عب ماين ناك تاس ماليزيا أنت أي عربتا إنا خيانتت وح عربتا دتك سومالي إنا يسنا أوغانينا قبل كل سومالات إنا غورستت لكني marka enjoy aniga macna gabar Soomaaliyeed malagay marna inaan qiyaan enjoy marna enjoy gabar Soomaaliyeed never ever inaan qiyaan enjoy macna enjoy aniga lagma yaa marna inaan qiyaan koos maxay leey gabar tii ilashatay waatii dhashay waatii hooyadii dhashay enjoy marka malagay abo gabar marna inaan qiyaan marka asxaabta waxa idin leeyahay videoga marka la ayaan waxaan ka cadeynaa in macna aan guursanin oo gurdi yar ah weel enjoy dis bijiga ku qornayn enjoy qofku wajigiisa laga kasa amarku guur ka soo baxo enjoy ninka waxa laga kasa wajigiisa iskada enjoy marku arooska galay iskada marka ninka enjoy qofka fiiri marku ninka u dhaco ninka xiis xalal ugu dhaco waxa ka muuqnaa farxad iyo nur waa wax ilaahay raal u ka enjoy marka asxaabta videoga inta ku soo gabgabeena marka waxa idin leeyahay videoga aan xigin كوس معايل وين عدي فيديو كله كم يحيك هذي مربع يدين عدي فيديو كله ما كحيك فيديو كله كم يحيك إن جاء هم يدخلوا شيء عمرك عدا ربتت إن جبرت أو جبرت أو عن عروسي إن أنا عروس إن جاء هم يدخلوا شيء عمرك إن جاء بحاسو بيني سوا حتى كتا سوخة وحاجر ناق وجله أو إن حاجة وياه لكن ما هذليس أباب لا حتى وقويا لا لكن لوجت لوقويا رينا وسوقيس إن سر إن وحدت أدو حد ليس معنى تيس واقم أما ما هو نكتيس واقم ما فهمت دتك ساس ودادع واحد يلسان أما ina codqof ku soo dubdid hoos soo gali macna ku furcod ku faan su'aalaha way weyn si uu jawaabto because halka la tabaan aniga ma roosna inta aan dadka jirta waa roosi jijidka abdali soo walaayo marka la shee waaye sida saxda ah marka videoga inta ku soo gubayna videoga wixii inta ku bilaabay waxa idin tagayna sidaas iyo bye bye.